raiisul wasaaraha israeil benyamin netanyahu ayaa kala diray golahiisa wasiirada ee dagaalka kuwaasi oo ka koobnaa lix wasiir oo ay kamid ahayeen xisbiyada siyaasada iyadoo go-aanka netanyahu u yimaaday kadib markii labo xubnood oo katirsan golahan ay iscasileen wuxuuna sheegay inaan hadda loo baahnayn golaha dagaalka netanyahu ayaa hadda la filayaa inuu la tasho kooban la sameeyo qolo kooban ama koox yar oo wasiire ah oo ay ku jiraan wasiirka gaashaandhiga yf galan iyo wasiirka istaraatiijiyadda ron kuwaasi oo ka mid aha golaha wasiirada ee dagaalka ee haddalakala dilay go-aanka uu natinyahow ku kala diray golaha dagaalka ayaa dharbaaxa ku ah kooxda midigta fog oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga iyo maaliyadda oo riixayay in la ballaariyo sii socoshada iyo ballaarashada dagaalka marinka ka taagan tan iyo toddobadii aktoobar ee sagaal bil jirsaday golaha wasiirada ee dagaalka ayaa la dhisay maalmo kadib bilowgii dagaalka gaza kadib markii toddobada aktoobar weerar aan loo meeldiyin ay ku qaadeen kooxaha waxay iskacaabinta falastiiniyiinta kuna burburiyeen waxaa loo yaqaana khilaafu khaza markii gandis oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee siyaasadda dhexe uu ku biray xulafada si loo muujiyay midnimada kadib weerarkii ay xamaas ku qaaday israaeil toddobadii oktoobar ninkani ayaa dalbaday golo kooban oo yar oo qabta hogaanka dagaalka isagoo isku dayayay inuu dhinac u reeco xubnaha midigta fog ee dowladda netanyahu ka mid ah golahan ayaa ka kooban saddex xubnood oo kala gandis netanyahu iyo wasiirka difaaca weefgalland waxaana si wada jir ah ay u qaadan jireen go-aanada intuu socday dagaalka marinka ka socdo tan iyo toddobadi oktoobar iscasilaada ninkani inkasta oo aysan halis toos a ku ahayn xukuumada netanyahu haddana waxa ay ruuxday siyaasada gudaha israiil xili ay ku jirto xaalad xasaasi ah madaxdii hore ee milatariga israaiil ayaa loo arkayay mas-uuliin xoojinaya muuqaalka israaiil ee saaxiibada caalamka xili israaiil ay ku jirto xaalad adag haddana arintani ayaa wajigabac ku noqon doontay raisul wasaaraha israel benyamin netanyahu dowladda netanyahu ayaa tii ugu gala midigsanayd abid hanaanka baarlamaanka israail ee kala qaybsanaanta badni ay ka jirta gudihiisa ayaa netanyahu ku qasbiyay ayay leeyihiin falanqeeyayaasha siyaasadda bariga dhexe inuu caawimaad ka raadiyay xisbiyada yaryar ee midigta fog iyadoo aysan jirin taageerada xisbiga gans netanyahu ayaa waxaa qasab ku noqon karta ayaa la leeyahay inuu si dirqi ah dhanka xulafadiisa midigta fog ugu dulqo kuwaas oo marar badan ballanqaaday inay ridi doonaan dowladda haddii aan la fulin dalabyadooda ay ka doonayaan dowladda dadka dhaliila ayaa sheegay in go'aanka natanyahu ee dagaalka ay si weyn u saameeyeen xagjiriinta ku dhex jira dowladdiisa natanyahu ayaa beeniyey eedeymahaas waxa uuna sheegay inuu maanka ku hayo waxa ugu wanaagsan ee dallow rajeeyousoo waregoola jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abkadahabalaas nolol maalmeed kaaga maaliyadeed hada kala sooga